بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قدومك شرفت لي حلد بعنا دوا سلام يا سلام كدي تاني دور دي لقيني واحد ربعين عن سؤال ويديو قدومك يا قدي كمالية سؤال شا سواء حلد بعنا دوا هالك واحد دور دي وربحنا في عن يا كتربيشن في عنا ويبحنا يا وحان وهذه جرس سؤال كقراص ذي اللوي وحان ملا قبر يا ملا قرى يا عند موحل سارنت هاي يسوى استهل لنا ويا أنا مشروع دي هذا كبح يصير قارب لنا وكم إذا كم الدودين وحان وقت الدودين لا وحلا قص وقادن هذا الكحل دبعنا براكتس كان سوى مرة وحكم إذا ها كنت جا شقلا سل يروح الدبار كستو هل كان يمد حصو كتربيوشن كيس ويرادو أما واقع لنا أما عدر داريو كتربيوش كيس لكن ما كان ما تودر هذا لنا حتى الهدى وكوب ديني قادتا أما برمك قاركو كي حكومة دلقا طوب من حولا لغا صحيحو لما هو رالي هاو أفك تفوقي هو دقي قدالة سفيان هو مغلا يلا هو يا رالي هاي هاي رالي يا هاي أما هذا هو حكومة كذي لقى حتى كيف قد جملها كاركون إلا تغنى هذا تاس إلا تحضروه أنا كنت عندنا إنه حد بقى كسو هل كان كهالله إلا الشيء هذا الكيس إلا قيمة يلا حسه لقى كاركيو تاس هو قدر قدر كل بعد وحويه حفيز كان عندي سينا حفيز آدي آدي مهم ويسيد حد بقى عنده الشيء يا حفيز كلا الله منا meelaha dawladuhu maamulkooda iyo uu ka saxmo ayuu ka mid yahay xafiisada kale waxaa ka mid ah dabcan xeeraariyaha guud ee garsoorka guddiga musuqmaasuqa garyaqaanka kuwaasoo dhan nidaam adduunku badanaa uu ku faa'iideeyo ah inay marka ugu horeysa ku yimaadaan si aad u adag oo nadiifa marka ku xigay inay haystaan job security oo shaqadooda aan executive ku aanu ka qaadi karin si sahal ah in noloshoodu ay cayimato nolol fiican ay haystaan iyo isagoo intaa loo sameeyey hadduu ku xadgudbo sharciga in ciqaab adag uu maro nidaamkaas ayaa layna ka rabaa guddigu maskaxda inuu ku soo dhiso shaqada uu qabanayo ayaa la rabaa oo waana xafiis aad iyo aad u muhiim ah inta marka ka baxo meelo badan oo sharciga waxa ku qoran sida dastuurku qabo waa in la xusaa qodobka ee aan looga tegin sida dastuurku qabo marka meelo badan uu ku qoran yahay laakiin qodobkii la soo qaado waxaan guddiga ku amaanayaa qodobo isku mid ahaa inay qaar isu geeyeen qodobka shanaad iyo lixaad waa isku dhow yihiin in la isku daro sida haddaba samayseen qodobka koo laatanaad iyo laba iyo labaatanaad way isku dhow yihiin in la isku daro qodobka labaatan iyo sagaalaad iyo soddon iyo saddexaadna way isku dhow yihiin in la isku daro qodobadaasina fiirisaan intaa waxaa ii weynaysa qodobka lixaad meelaha uu kontroolo garyaqa hantidhowrka guud waa inay ku jiraan shirkadaha dawladdu ay heshiiska kula jirto يعني حبيس الدولة هي الشركة لها دولة هي سكولة تبدأ برايفت كا هنا إلا يا ولا ملا بلا ملا كستو الدولة اللو كلها هذا هاي حبيس كنا هو كنترولا قاب اسمات كحبيس كا رسالة سكر وحن كقبا هذا أجلس مو واحد يولي أجلس مو جود ملا مركب قاب اسمات كاسنا هنا في رسالة qodobka labaatanaad wuxuu ka madax bannaan yahay madax bannaanida way ku qorantay laakiin way la hagaajiyay wuxuu ka madax bannaan yahay faragelinta shaqadiisa ee dhammaan madaxda dawladda way la hay-adaha dawladda ayaa la leeyahay hay-ada ma madaxda dawladda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dawladda madaxda dawladda laakiin hay-adaha dawladda ayaa ku qoran هيئة ما هو شخصيات أما دحنا كه هيئة الدولة إنه كم دحنا هي هوية الحسانة ديسا وصح حسانة إنه يشوية لكن
دم ولوسو اوغي كرا او حد دم قال لوسو اوغي كرا وكلا خيره شقدي سبارس لكن دم بكرا هدو قالو مركز ولوسو اوغي كرا اسغا يكو كوس شقيه يحف الله ياش ادي دم بكرا غلان لكن دم بالخيره شقدي سبارستا دم ما سو اوغي كرا انا ساكني تاوي ان ابرا مغا عابستا وانا جي هذا واحد كشيري waxa ku qoran inuu yaqaan law law waa badan yahay laakiin law isaga laga rabo waa financial law weeye shaqada dhaqaalaha weeye maamulka maaliyadda weeye waxa la yiri 10 sano oo xirfada xirfada looga baahan yahay sidii halkan xidhiban hore uga sheegay ma xirfad kasta waa xirfad la xidhiidha maaliyadda weeye qibradiisu waa inay maamulka maaliyadda la xidhiidha taas buu marka uu shaqadii ku qaban karaa waxaan qabaa wax badan waxa laga qoray sida uu ku iimaanayo laakiin sida uu ku xafiiska uga tagayo anigu waxaan qabaa in lagu daro baarlamaanka yaa dacweynay yaa horta cabasho ka keenay marka la leeyahay hay'adaha loo dhisayaa inay qiimeeyaan laakiin in cabasho cid ka keeni karto marka ugu horeysa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ku leeyahay dabcan uu ku leeyahay hay'adaha dawladda oo dhan uu ku leeyahay oversight-ka iyo la xisaabtanka inuu ku leeyahay way baarlamaanka Soomaaliyeed for example waxa loo adeegsan karaa in dad siyaasiyiin lagu magacdilo ayaa loo adeegsan karaa hadii dhowrka guud taas markaas iyadoo laga taxadirayo waa in guddiga baarlamaanka iyo baarlamaanka tiraa ay dacweyn karaan oo dhihi karaan habkii uu hadii dhowrku u shaqeynayay kuma shaqeynayo wayna dhihi karaan waynay jirtaa cid soo jeedi karta inaanu si fiican u shaqeyn cid soo jeedi kartaa waynay jirtaa waa la sheegay sida loo baarayo laakiin yaa dacweynay oo ka cabanaya ma shacabka ka cabanaya xukuumadda ka cabanaysa madaxweynaha ka cabanaya waa in loo sameeyaa cid hadduu si khalada u dhaqmayo ama dad siyaasiyiina isagoo aan wax ku haysan magacdilayo waa in loo helaa cid dacweyn karta oo loona karo marag fiicnaa ee antidhowrka guud kuma shaqeynayo intaas baan ku soo gabagabaynayaa laakiin waxaan guddiga runtii aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay aad sharciga u fiiriyaan antidhowr guud oo siduu ku imaanayo iyo siduu ku noolaanayo iyo siduu ku shaqaynayaana ka madax bannaanta executive-ka sida uu lagula xisaabtamayo isaga laftigiisa oo xafiis muhiim ahna ay caddahay saasina inay ka fiiriyaan sharciga overview-ga sida guud ay samaynayaan qodobka lagu murmay meeshan xarafka S qodobka lixaad waxaan ogahay hadda wuu kontroola wuu diiwaan geliya waayo markaa wasiirka ahaa mar walba waxaan maqli jiray haddii dhowrka guud ayay ku jirtaa F-16-kii uu ku jiraa maaliyaddu laba heer weyn heer waxa weeye wixii baarlamaanku ansixiyey ma lagu dhaqmayaa anigu aan ma toosa sensitive kama iyo hadduu maaliyadda fiiriyo ma la haysataa wixii baarlamaanku ansixiyey horta waxaan budget ma ku jirtaa waynu isweyn qofku wuxuu diiwaan geliyay wuxuu diiwaan geliyay dabcan wuxuu diiwaan geliyay waxaan budgetkii la isku raacay ma waafaqsan yahay bes marka dabana wuxuu qabanayaa budgetkii lagaa qaaday si sax ama loo isticmaalo waa laba shaqo oo kala duwan hadda waa saas uu diiwaan geliyaa wuxuu fiiriyaa inuu budgetkii la isku raacay la haysto markii la qaatay xaafadihii la geeyana sidii loo rabay ma loo isticmaalo ayuu fiiriyaa marka anigu wax dhibaa uma arko weliba markaan musuqmaasuqa la dagaalamayno intii la dhihi lahaa milyankaa saxeex iska saxeexi lahaa hadhow ka daba tegi lahaa inuu fiiriyo budgetkan lagu keenay ee diiwaan gelinaysa ama ku jiraa budgetkii baarlamaanku ansixiyey waxay ila tahay mas-uuliyad waxoogaa ku daraysa la dagaalanka musuqmaasuqa weeye aadan maasan